اسماندف يو بحي مدن ياشا قولا ياشا قورتي دا يوو كرادا ايكو ادنا حير كدورو شو انكا يقابك يوو انسيحيين لبدا قولي ايا سرسمية لوسو افجر ايا مالمها سوسو دا قودي ديكا كومنيد مدن ياشا قولا ياشا قورتي دا يوو كرادا اي لوحي لسارا ياري تاسي ايا اسلا فهمي ان قطبق قارا هل اسلا ميل لغو اوكو ادنا حير كدورو شو انكا ادبا وربحنتين اوحان كسو كوبنا maxay tahay qodobada isla garteen ee guddidaasi ka koobnayd guurtida iyo wakiilada iyo qodobada ay doonayaan in meesha ay ka saaraan markii hore dawad yar soo dhawaada muddooyinkii u dambeeyay waxa uu khilaaf ku aadan xeerka doorashooyinka u dhixiyay mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada kuwaas oo murankaasi ku aadana qaabkii ay u ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay ugu gudbiyeen madaxweyne Biixi halka mudanayaasha golaha guurtiduna arintaasi ay ka soo horjeesteen muran dheer kadib ee shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa u ballamay inay arintaasi iska arkaan kuwaas oo shirgudoonka ay kala hoggaaminayeen gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Faisal Yasin Haaji Maxamuud Xire Faratoon wadaasi kadib waxa shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay saareen guddiyo ka wada shaqeynaya arinta xeerkaasi doorashooyinka warbaahinta xogogaal ayaa wararka soo gaadhaya waxay sheegayaan in guddiyadii loo xilsaaray xal u helidda xeemurankaasi xeerka doorashooyinku inay maanta isla qaateen meesha laga saaro qodobo ay guurtidu ay ku dareen sidoo kalena meesha laga saaro qodobo ay ku dareen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina waxa ay wararku intaasi ay ku darayaan in labada gole toddobaadka dambe si rasmi ah loo horkeyn doono si ay u ansixiyaan mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland isla markaasina madaxweyne Biixi sidaasi ugu gudbiyay xeerka doorashooyinka xeerkani doorashooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu horyaalay labada gole ee guurtida iyo wakiilada kaasi oo murankaasina u dhexeeyay aqaabka loo ansixinayo xeerkaasi isla markaasina mudanayaasha golaha wakiiladu ay ka hor yimaayeen qodobo ay guurtidu ku soo dareen halka mudanayaasha golaha guurtidu ay ka soo horjeedeen qodobo ay ku soo dareen golaha wakiilada Soomaaliland maaha markii ugu horreysay ee xeerkani doorashooyinku oo isku khilaafaan labada gole ee guurtida iyo wakiiladu isla markaasina xeerka doorashooyinku sidaasi ku dhinto hadiiba labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland xeerkani ay sidaa ku ansixiyaan toddobaadka dambe waxaa loo gudbin doonaa madaxweyne Biixi waxaana laga dhoosugi doonaa talaabada uu madaxweyne Biixi ka qaadi doono xeerkaasi waxaana intaasi kadib bisha 12-aad ee sanadkani 2024 loo diyaar garoobi doonaa doorashooyinka madaxtooyada ayaa tan ururada siyaasadda Soomaaliland oo si weyn u danaynayaan madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland.